arimood baan ka hadlayaa labada arimood waxay tahay een Cabdirashiid oo shalay tolay halka shir jiraa oo qabtay oo siyaasadeed oo sheegay een waxaad maqleysheen anigu waxaan leeyahay Cabdirashiid een dhalinyaradu moolkiiba 70 weeyaan qaranka waana kuwa wax ka sugeysay waa kuwa aad maantana maaragtay inaad tahriibiso adigu aad u qoratay weeyaan annagu waxaan haynaa xogtaan haynaa kulka hore cidda waan garan lahayn maanta waxaan helay laakiinse ku xumaadani anigu inaad dadka wax loo qabtaan eegayna dadka la dhibaateeyo uguma baanaan fadhiin baan ugu waxaan ku leh xisbiga wadani guddoomiyaha markaad eegto sideed iyo tobanka may hadal buu ka jeediyey sideed iyo tobanka may waxay ahayd gobonimadii hallowday ee 26-kii juun aan qaadanay ee meesha madowe nagaga dhacday markii laga daba tegey loo dhintay loo gablamay maxaan ku lahaay agoontii ka soo hadhay markii ay qabsatay markii ay maaragtay ay la soo noqdeen 18-kii may waxaa la ysku raacay inaan maaragtay xadkeennii iyo maxaan ku lahaay dowladnimadeennii aan gooni isku taagnay tii baa la ysku raacay cabdiraxmaan wuxuu joogay de isagu moosku joogo halkaasuu maaragtay aw u shaqeynayay soomaaliya oo halkaasuu furay farmaash kucun halka ragga maaragtay gobonimada doonaynaa ku gaajoonayay kaymaha iyo dhimashada ku gaadhay wuu yimid de cabdiraxmaan soomaaliland darbaanay buu yidhi doorta buu yidhi xildhibaan buu doortay xildhibaankii waa la doortay haddana waxaa layidhi warkeen yar uu fiican yahay bal maaragtay inooga dhigaa la yidhi guddoomiyihii baarlamaanka waa laga dhigay maxaan ku yidhahay wuxuu doontay haddana xisbi inuu sameeyo waddan inuu la baxay cabdiraxmaan anigu waxaan u haystay dee xilku ninna wuu dhibaa ninna xilkaa dhibaa cabdiraxmaan anigu waxaan u haystaa inuu xilka isagu dhibay aan u haystaa wuxuu kaga tegay halkaa distoorka halkaa xeer baa qeexayadii maalintii uu cigaal dhintay halkii ay ku joogtay yuu maanta sharci dejintu joogtaa xeer baa qeexayaa wali taagan kii isaga lagu soo doortay kumeelgaarka inuu ku barbara ka dhigo oo maaragtay uu soo saaro xeerkii xildhibaanadu ku soo baxay laba xidig maxaan ku lahaayey maantana waa kaa isagu shikiga geliyey waxaanan u haysanay anagu sida ay tahay iyo sidaan arkaynay dhib timiday laga bogsaday dadkii inaa lagu dhaqdhaqaajiyay anagu uma haysto maxaan ku lahay inaa sida xil lagu doonana uma haysto cabdiraxmaan ma waxaan moodaynay mise wuxuu noqday mise waxaa loo noqon doonay cabdiraxmaan waxaad moodaynay nin maaragtay dee wax taray wax dalka soo ku soo kordhinaya oo maaragtay xildhibaan ahaa oo maaragtay hawshiisa ka soo baxaya cabdiraxmaan wuxuu noqday xildhibaan buu noqday xilkii isagaa dhibay wuxuu noqday waxaan u haysanay taa hore taa ahay wuxuu noqday ninkii xilka dhibay ayuu noqday oo dee inuu maaragtay xeerkii xeer baa qeexayadii ee kumeelgaarka doorashada lagu ilaa maanta waxba kama u bedelin 11-19 sanana wuu joogaa baarlamaanka guddoomiyena uu ka yahay sharci dejistiina uu yahay wuxuu sameeyey waa xisbi wadani le anagu xisbiga wadani kolka magaca waabaan garan lahayn wadani nin wadani wadani maxay tahay wadani waa nin dal kale ninka dal kale de inay ka muuqatahay laakiin anagu waxaan u haysanaa shaadire inuu yahay ninka u haysanaa ya shaadire inuu yahay inaan meel kale talaab ka soo qaato inuuna dadka dalkaba unala saysa inuu la socon 18-ka may markuma ay gaadho wuu baxaa tala maaragtay 18-ka may intuu ka qayb shan iyo 20-ka sano waa la tirin karaa waa la tirin karaa intuu ka qayb galay mar alla markay 18-da may ay maaragtay ay 10-ka u horreeya ku jirtuu dhoofaa ya kolkaa waxaanaa maaragtay ninkaa halkaa anigu aan ku wadnay ya waxaa loo noqon doon kulkaa wuxuu noqonayaa cabdiraxmaan oo foo dambe dib looga helo anagu idan waan baranay haddeedii ya dhalinyaraduna way arkaysaa maxaan ku lahaay shacabkuna wuu arkayaa anigu intaa isaga u dhaafi maayo cabdiraxmaan cabdirashiid waxaan leehay cabdirashiid nin maaragtay akhyaar oo iska shaqaystu ahaa in baa soo lugayso waxba lagaa dhigaya baa lagu yidhi ya booragu yimiday weli booraga cabdiraxmaan ma dhaafi cabdirashiid ma dhaafi madaxweynuhu oo sool tegey cabdirashiid ninkii yidhi buu hadalkaba u ka baxay ya xadka soomaaliland halka uu ku jooga cabdirashiid weli ma hayo boora mana buu ka hadlaaya hargeysa tugo hargeysa kama hadlo shir jabaad kuma qabto war waa la soo dhaafaa
سياسات أقوياهم والله هاي ده بتكون رئيسي الشقادة أوفيس كبتكون رئيسي لكن ثلاث ما أنت لبسوا لجوي هذه معها يا وحلاها عنو سد سد على الرعاية هو بصلي أنت هم ما دافعين سلام عليكم ورحمة